bismiillaahi araxmaan raxiim waa arbaco da bisha maach sannadka abaafaroo ku began hanyoabaatanka bisha shacbaan sannadka taariikhda hijriyadda ma dhab a in xuutiyintu qorshaynayaan in ay qaadaan howlgal la magac baxay saddex agalka alaksa oo ah in hal mar weerara ay ka geystaan baddacaas kanaal suweys iyo marambiyoodka hormos maxayse arintan khubaradu ka yidhaahdeen iyo saamaynta dhaqaale ee ka dhalan karta sida qiimaha shidaalka ee caalamka iyo inuu qarxo dagaal buuxa oo ay ku lugyeeshaan quwado waaweyn warbixin iyo falakayn xasaasi ah oo arrintani ku aadan ayayna ku lafguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falakaynta wararka kalena waxaa ka mid ah khaza dagaalka ayaa galay habeenkii boqol iyo kontan iyo saddexaad iska horimaadyo culus iyo duqayni ba'an oo israa'iil ay waddo ayaa socda gageyska cabita falastiiniinta oo ka hadlay dagaaladii ugu dambeeyey ee ay la galeen ciidanka israa'iil xuutiyiinta oo weeraray markab hor leh oo maraykanka laga leeyahay soddon xildhibaan oo ka tirsan sanatka maraykanka oo qaraar adag u gudbiyey madaxweyne bayden kaasi oo ku aadan dagaalka ka socday mareyka gaza iiraan oo qabsatay markab maraykanku uu leeyahay oo shidaal siday oo weerartay saldhig militari oo israa'iil ay ku leedahay xadka lubnaan iyo israa'iil macluumaadkan iyo weliba warar kale oo faafaasan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa aramjka wra mqorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas yurub iyo ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya lacagta ugu dir riamani transfer oo kuu sahlaysa inaad baanki akoonkooda i b s lacag ugu dirto اما اي كاقا دان كران حرومه اي بي اس بانك اي بي اس بانك اي حوالا دي ريو منا ترانسفر اي اي كوسور تقل يي انا اتكا قب حدو باهي دا لعق دريستا دك دك اه اي يعني. الكا اي اصحاب تاذا كنول دل کا سوماليا حد دا او قد دير ريو منا ترانسفر حد دا كاقا اي بي اس بانك فا فاهين دير يكلا حرير تلفون دا شاشا دا كو قرون سوى دوا دا مركز دا و سيادو هشو وركا برامج جدا يمعلوماتك هل كان اي نو كسو قد بنينو haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn ku soo beer waaadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka waxaynu ku hormaraynaa khaza halkaasi oo dagaalka caaway oo galay habeenkii boqol iyo konton iyo saddexaad israaiil waxay wadaa duqaymo ba'an oo arxan dalan oo ay ku hayso qaybo badan oo ka mid a marayka khaza rafax khan yunis xerada qaxootiga nasuraad jabaliya iyo weliba al zaytuun ayaa ka mid ah meelaha duqaynta xooggan ay ku socoto dhinaca kale xogegiska cabinta falastiiniyiinta ayaa dagaal ba'an kula jira ciidanka israaeil macluumaadii goor dhaweyta ay baahisay kooxda saray al qudus ee garabka hubaysan ee ururka jihaadulislaami ayaa waxay ku sheegeen in ciidama israa'iiliina oo ku sugnaa waqooyiga mareyka kaza ay ku beegsadeen hoobiyaal waxaana ay sheegeen in waxyeella ay gaarsiiyeen gaadiidkii ciidankaasi ay wateen iyo weliba askarta dhinaca kale saraya alqudus waray soo saartay waxay ku sheegtay in ciidamma israaiiliyina sidoo kale ay ku beegsatay koonfurta marinka gaza dhinaca kale ururka cizidiin al kasaam eegarabka hubaysanee xamas ayaa waxay sheegeen in dagaala ba'an ay kula jiraan ciidanka israa'iil ma jiron wax war ah oo ka soo baxay dhanka israa'eil oo ku aadan weerradan ugu dambeeya khasaaraha dagaalkan haddaynu eegno iyo wararka ugu dambeeya ugu yaraan toddoba falastiiniinah ayaa lagu dilay toban kalena waa lagu dhaawacay kadib markii israa'iiliyiintu ay rasaas ku fureen dad ku sugnaa isgoyska la yidraahdo wadigaza oo ku yaalo bartamaha mariga gaza warbaahinta falastiiniinta ayaa soo sheegaysa in dadkan halkaasi ay dhoomnaayeen iyagoo sugayay gargaar laakiin waxaa la sheegay ciidanka israa'iil inay rasaas ku fureen telefishinka aljaziir ayaa sidoo kale soo werinaya in ugu yaraan lix iyo toban qof oo mayda laga helay goobo kala duwan oo ku yaala rmareyka hasde gaar ahaan khanyunis xogaha kale ee soo baxaya waxaa ka mid ah in hay-adda u qaabilsan qaramada midoobeyy arimaha qaxootiga falastiiniinta ee unrua ay sheegayso in tan iyo markii israaiil ay bilowday dagaalka ay ku dinteen ilaa iyo boqol iyo lixdan iyo laba ka mid a shaqaalaheeda arnay soodhitaybartatwittero hatanloo yaqaano ex ayaa ha-adda waxay ku sheegtay in xaalad adag ay wajahayaan shaqalaha hayadaasi taasi oo ahayd baalyade markii ugu xumaa shaqale ka tirsan qaramada midoobeydibaat caynkaasi ay la kulmaan wasaaradda caafimaadka ee falastiniinta ee gaza waray soo saartay waxay ku sheegtay in a saaci lasoo dhaafay israilaaxasuuq ay ka geysatay mareyka gaza waxaana ku dhintay ideeano li qof halka oooonkale a ku dhaawacmeen guud ahaan geerida falastiiniinta ayaa mar kale cirka isku shareertay waxaana lagu soo aramaya hada ina tiradu marayso dhaawa ami waamara marki uu bilowday dagaabi oktobarddiblomasiyada had an eegno gudaa isral waaa ka taagan

raiisal wasaaraha israeil waxay keeni kartaa masiibo kale oo dhacda oo uu yiri waxa ay dhici kartaa xilli kasta lavid ayaa hadalkiisa waxauu ku daray in dhibaatooyinka imika socda ay ka mid tahay xaalad uu masuul ka yahay benjamin netanyahu wargeeska lagu magacaabo walla oo isna israiil ka soo baxa ayaa waxauu leeyahay wuxuu kasoo xigtay beny gantes oo ka mid a wasiirada golaha hogaaminta dagaalka kadib markii kulama uu kula soo yeeshay mas-uuliinta mar magaalada washington in israael dhibaatada ka jirta ay tahay mid sii qotodheeransrasul wasar binjimin netanyahu aya waxala sheegay inay aadxaga siyasadaku kala tageen benygantes tanii markii u u safray maraykanka iyowaliba ingiriiska iyadoo laleeyahay raisul wasaaruu waxa u amray safaradaha washington iyo londan israael inaysan ka shaqayn in benygantes ookamida wasiiradeisa u la kulmo masuuliyiinta maraykanka iyowlibauwa britain haddaba iyadoo xaaladan ay haysato ral wasare benjamin netanyahu ayaa gudi gaar ah oo aabilsana dhimash d kahor ka dhacday buurtila yirado miron waasanadaygudig waxa soo saareen in rlwaare jaminnetanyahumasuul ka ahdhibatada halkaska dhacdayadi marabuurteen dadkamida wadaadadimeeda yuhdaakawaaku dintayaakamida ddkusugnawalaleyahtawaa kusii kori xalada rawa benyamin netanyahu oo imiaxalad adag ay haysato dhanka markank aynu egeynaa madawenahawadanka markanka jo biden ayaisna udiisawahatddgudaawda mar ka hou ddagakasocda marga kaza biden oo la filayo in uu isu soo taago ama isu soo saraxo dooraada bisha novembar ee maraykanka ka dhacaysa oo imikabku dhawaaqay inuu yah masharax laakin loo bahanya inuu kasoo gudbo isrwaraaka xisbiga dimuqradiga ayaawaxahada coleys weyn ka saranyaha siyaasiyiinta maraykanka haddaba sodon mudane oo ka tirsan aalka senatk wadanka marakank kana soo jeeda xisbiga dimuqradiga ayawaxay ka dalbadeen in si deg deg a byden uu uga hortago in israel duulaan a ku qaado magaalada rava iyagoo sheegaya intaasi dhibaato ay, karto, ay shegen, in gha, e, in ku keeni karto siyaasada maraykanka ee caaamka sheegeen in si, ay dhici karto isral inu adeegsato taagerada militariga ee maraykank u siiyo in ay weerar ku aado rava taas oo jabinysawanintacamiga sodonkansenatar ee katirsanaalkakongresk e marwaasheegeen intaas ay dhalin karto dhibaato weyn waa hadii israil ay qaado duulan military oo ka dhana magaalada rava waa ay adeen waa in biden u isticmaala xalkasta oo isralkaga hortegi karo in duulaan ku aado magalada rafaxax waa ku dhaanhatan ilaa yo a milyan afarooooun oo falatin uakaaa marina az duqemaha io weerardara a soo socota warbixin kusaabsan xuutiyinta yaman oo weeraray markab horleh oo maraykanka laga leeyahay iyo markab kale oo shidaal siday oomaraykank uu leeyahay oo iraan ay qabsatay lakinwaanu eegna daantagalbeeddhlfaltralxogt maclumaadkaugu dambeya wxay sheegayaan in ciidamada ammaanka ee falastinita ay gacanta ku dhigeen wiil yar oo afartoanjir a falastinia kadib markii torey uu ku weeraray qof israilia degaanka la yarado naviyakub oo ku yaal wqooyiga magaalada qudus ee ral xoogakuhaysatosidaaeegaanma caafimaadka iyo booliiska warbahinta israil ee lyerado i b c a waxay sheegtay in qofkan looga shekisan yahay in torida uu ku weeraray ninkaasi israailiga haatan booliisku ay gacanta ku hayaan xiisadda lubnaan iyo waqooyiga israa-iil inta udhexaysa ka aloosan ayaa kasii daraysa saacadba saacada ka dambeeya xisbullah ayaa goor dhawata waxay sheegeen in diyaaradda dronisa ay ku weerareen saldhiig milatary oo lagu magacaabo metula oo ku yaala xadka lubnan waxaana ay sheegeen in si toos a u beegsadeen goobti bartilmaameedkooda u ahaa telefishnka anra laga leeyahay ayaa sheegay in diyaaradaasi ay ku burburtay am kusoo dhacday goobtas militrigu ay kuleeyihiin deganka mtula telefihn wauu sheegay inaanu jirin wax kasaara ka dhashay weerarkaasiagga yaman aynu ano xogagaxoutiyiinta wdanka yman ayaa waxa la heegay goor dhaweto in ay markab ku beegsadean badacas markaban waaleyaawaalaga leeyahy wdanka maraykanka waxaase uu ku gooshaya calanka jaziiradda babados waalaheega meel ku dhow dekda cadan inuu maray markaasi oo gantaa lala helay hayad arimaha amniga badaha qaabilsan oo lagaleeyahay britain ayaa waxay sheegtay <imitation> markabka in <imitation> wayeela ay soo gaartay ila hada lama oga markabkaasi in waxyeelada soo gaartay dhaawac weyn ay tahay iyo in a waxyeladaasi halis ay gelin karto markaba inuu kuuso ma jir waaar kasoo baadhanka xotiyinta oo ku aadan weerarkan sidoo kale waala sheegay maanta in markab kale oo gooshaya badda cas isna uu sheegay in dignin ay soo gaartay islamarkaan halkaas ka laabtay sida wararka ugudambey ima a heegaandinaaale

وكسور هي مركبته كحد جد ومركب ومركب بعد بعض بلجدهن إيران أي قبصة إله كذي شو مركب هره ومركب كو قبصة وعطيب رح ينوصل فبنتي فرقين تا لكن قدرير رح يسينا شركة دا من نار هومس daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee guryaha dabaqyada dushaad ka arkine bal hoos u dego sii yara daawo bal dacalkaaniya ilaa dacalka leh guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraan dar indhaha mar daymoodo naqshadda dahabka waxaa dejisay dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee minara homis minarohomis waxay norobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan waxaana ay hadda mashaariic ka waddaa xaafadaha kale ah westlan baklan kireleshwa sikomo iyo south s qoyfadhaaroofadhi iyo shnqoyo fadhi sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqiye ah oo gaagaaban oo dubleks ama vilooyin ah kala xidhiir telefoonnada kaaga muuqdaa shaashado baraha bulshadao dhawaada markale daawadayaal si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn kusaa biir barnaamijkii wararka maanta ee teleisnka hbn oo idinkaga imanaa studiahaga kaad ee magaalada london haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falakaynta oo aynu had yo goraale ku lafogorno macluumaadka iyo xogaha ay bxiyaan kubrddanka militariga dhanka istratijiyadacdnamaadiblomasiyadiywlasiyaadiyo irdoonka xubintan waxaynukusoo qaadanaynaa ma dhabba in xuutiyintu ay diyaarinayaan hawlgal la magacbaxay adxagala alaksa oo ay sadexda goobood ee ugu muhiimsan bariga dhexe ee maraakiibta ay guushaan ay doonaaamarkaas in weerar ka geystan waa babal mundam oo marinka lagu magacaabo gacanka cadmeed ee ku yaala bada cas gacanka hurmus ee isku xira bada carabta iyo badda bersia iyo waliba canaal swis oi sku xira badda cas iyo bada mediterraneank arintan waallhy halis weyn ayay dalin kartaa haddaba wargeyska izvestiya ee ka soo baxa dalka ruushka ayaa sheegay in kooxda xuutiyinta yaman ay ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin kordhinta iyo ballaarinta hawlgallada ay wadaan ee ka dhanka ah maraakiibta iyagoo doonaya inay haatan ku daraan marayn biyoodka hormous halkaas oo la sheegayo in ay maraan maraakiib aad u fara badan berqoor drenko oo ah qoraac u dhashay ruushka oo warbixintan ku qoray wargeyska ayaa tusaale u soo qaatay diidmada ku-xigeenka madaxa waaxda warbaahinta ee kooxda ansarullah ama xuutiyiinta naasridiin caamir kaasi oo meesha ka saaray wararka warbaahintu ay tabinaysay ee ku aadan in maranbiyoodka hurmus ay howlgalla ka fulin doonaan iyadoo ay socdaan duqaymaha joogtada ah ee a isdhaafsanayaan kooxda xuutiyiinta iyo isbahaysiga reer galbeedka ee maraykanka u hoggaaminayo ee ku sugan baddacas ayaa warbaahintu xilliyadan waxay faafinayaan xogta sheegaysa in xuutiyiintu ay qorshaynayaan in ay fuliyaan howlgal la magac baxay saddex hagalka alaksa oo macniheedu uu yahay in ay isku mar howlgalla ka fuliyaan marembiyodka hormos kanaal suweys iyo gacanka babalmandab xusuusano daawade toddobadii oktoobar xogogiska cabinta falastiiniintu waxay qaadeen howlgalkii duufaanta alaksa iminka howlgalkan la sheegayo in laga yaabo inay qaadaan xotiyinta waxay ugu magac dareen saddex xagalka alaksa macnaha waxa weyaan howlgalkan ka socda iminka maraynka kaza ayaa lagu xoojinaya way nasaridiin caamir waxaa laga soo xigtay in kooxdoodu ay xiriir la leedahay xulafadooda sida iraan iyo xoogaga taageerta iraan ee ku sugan gobolka si ay ugu cadaadiyaan israaiil iyo dalalka taageeraya inay qaadaan tilaabo xal u noqon karta dhibaatada imika taagan oo ah in wax laga qabto dalabkooda ah joojinta duqaynta iyo go'doominta lagu hayo gaza amir waxaa intaasi u ku daray inay wadaan qorshayaal gaar ah ayna ku dadaalayaan horumarinta iyo xoojinta xiriirka ay laleeyihiin xulafadooda gobolka si ay saamayn weyn ugu yeeshaan marka la eego xaaladda istraatiijiyadeed ee gobolka iyadoo aan meesha laga saarayn guud ahaanba in xiisaddu ay ku faafto arnbiyodka hormos iyo guud ahaan gobolka sida laga soo xigtay ilowareedya ku sugan yaman qabiira ka socda ciidamada iraalada kacaanka iiraan ee i r j c iyo ururka xesbullah ayaa mar horeba gaaray goobaha ay xuutiyiinta maamulaan si ay iskugu daba ridaan tallaabooyinka xiga ee la qaadayo hogaamiyaha kooxda ansaarullah cabdilmalik alxuuti ayaa mar sii horaysay waxa uu sheegay in kooxdu ay ballaarin doonto hawlgallada ay ka wadaan badda cas badda carabta iyo weliba goobo kale isagoo aan meesha ka saarin marin biyodka hormos maxamed albakhiti oo ah xubin sare oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee xuutiyinta ayaa isna waxa uu sheegay in qof walba uu og yahay in hanjabaada u ballanqaaday cabdilmaalik alxuuti aysan ahayn kuwa shaki la gelin karo ujeeddooyinka hanjabaadaasina ay noqon doonto kuwa si daacada loo arko si maraykanka israa'iil iyo ingiriisku ay u joojiyaan dembiyada ay ka geysanayaan yaman iyo marinka khaza sida wargeyska uu sheegay waxaa jiri doona buu leeyahay korar ku aadan in xiisaddu cirka isku shareerto laakiin <liebe> dhammaan faafaahinta oo ay ku jiraan baaxadda baartilmaameedka howlgallada la fulin doono ayaa laga yaabaa in lasoo bandhigo waktiyada soo socda laakiin waxaa laleeyahay xulashooyin kala duwan ayaa miiska u saaran xogaga xoutiyiinta sida laga sooxgtay albahiiti xuutiyiinta waxay diyaar u yihiin inay ballaariyaan howlgalkooda isagoo dhinaca kala xusay in laga baaqsan karo xaaladan oo kale waxaana intaasi uu ku daray in hadda howlgallada ka socda badda cas iyo badda carabta laakiin ay suurtagel yihiin inay ku balaariyaan goobo kale laakiin waxay leeyihiin xuutiyiinta si looga fogaado xiisad kasta oo imaan karta waa in reer galbeedku cadaadis ku saaran israa'iil in ay joojiso xasuuqa ka socda maraka kaza warbixinta wargeyska izvestiya waxaa kaloo lagu sheegay in dowladda iraan ay dhankeeda dhowr jeer ku hanjabtay inay xiri doonto marembiyodka hormos haddii ay dhacdo duulaan toos ah oo ka dhan ah dalkaasi markii ugu horaysay ciidanka ilaalada kacaanka iraan ee i r j c ayaa waxay ka digeen suurtagalnimada dhacdan nuocaasi oo kalaah markii ugu dambaysana waxay ahayd saddex iyo labaatankii bishii janaay markaas oo maraakiib dagaal oo hor leh oo ay leeyihiin ciidamada badda maraykanka lagu kordhiyey howlgallada kale ee ay badda ka wadaan maraakiibta maraykanka korokac kasta oo ku saabsan xaaladdan waxay saamayn weyn ku yeelan kartaa shidaalka ka yimaada iiraan kuweyt katar sacuudi carabiya imaaraatka carabta iyo ciraaq dhoofinta shidaalka caalamka inta badan gacanka hormus waxaa maray qiyaastiiba boqolkiiba labaatan waxaana xiisad kasta ay saamayn ku yeelan kartaa suuqyada adduunka iyo weliba badqabka maraakiibta shidaalka kaade ee gooshaysa marinbiyoodkaasi sidoo kale taasi waxay saamayn ku yeelan kartaa shidaalka u socda waddammada shiinaha hindiya iyo kuriyada koonfureed aleskandar varlof oo ah kabiir ka tirsan xarunta falakaynta info tech ayaa sheegay in xiisad kasta oo si fudud uga qaraxda agagaarka marinka hormos ay abuuri karto dhibaato dhaqaale oo soo wajahda suuqyada shidaalka ee caalamka waxaana uu ku bixiyey digniin in laga yaabo in qiimaha halkii fuusta oo shidaal ah uu gaaro laba boqol oo doolar iyadoo shan kun oo doolarna laga yaabo in uu gaaro halki mitir kyub oo gaaska ah waxaa xusin badan in hadda qiimaha saliidda ama shidaalka halkii fuusta u marayo oaddex dollardic oonocn so, gaaskon waxauu ka hooseeyaa saddex boqol oo dolarka maraykanka ah farlof wuxuu muujinayaa in kororka caalada gacanka bershia aysan ahayn mid u danaynaysa maraykanka waxayna saamayn qoloocan ku yelan kartaa doorashada madaxtinimada maraykanka ee soo socota sababto ah qiimo koror kasta oo ku yimaada shidaalka caalamka wuxuu isla markiiba saamayn doonaa suuqyada waxsoo saarka saliidda ee maraykanka darenko hadalkiisa sii wata ayaaisna waxa uu sheegay in in kastoo ay yaraadeen tirada maraakiibta isaga kala gooshaysa baddacas haddana isu socodku waa uu sii socdaa si gaabisa xuutiyiinta ayaa marar badana waxay ku celiyeen in falalkooda ay ku wajahan yihiin oo keliya maraakiibta u socda dekadaha israa'iil ama kuwa laga leeyahay israa'iil ka dib markii maraykanka iyo ingiriisku ay bilaabeen in ay weeraraan fariisimada xuutiyiinta ee yaman xuutiyiintu arrinkaasi ka jawaabaya waxay beegsaga maraakiibta ay ku dareen kuwa laga leeyahay maraykanka iyo ingiriiska hadda shaqaalaha maraakiibta isaga kala gooshaya xeebaha yaman ayaa bilaabay inay kor u taagaan boorar waaweyn oo ay ku qoran yihiin wax xiriir ah lama lihin israa'iil maadaama wuxuutiyiintu ay beegsadeen konton iyo afar markab tanii markii ay bilaabeen howlgallada tirada guud ee gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee ay rideen xoogaga ansaarulah ee xuutiyinta ayaa waa imikaay ku dhow yihiin aaroo gantaal waxaanala heegay intaas ay saameyn weyn ku yeelanayso issocodka marakiibtaiyowliba gadiidk kale eebadagoshaama jira wax warah oo ila hadda si rasmi uga soo baxay xuutiyinta oo ku adan in ay bilaabi doonaan howlgalkan la magac baxay adeagalka alasa lakiin xeeldheerayaasha arimaha militarigu waxa leeyihiin xilli kasta waxaa suurtagalah in xiisadda ka aloosan baddacas ay ku faafto gobolka islamarkaasna uu dhaco dagaal ay ku legyeeshaan quwadaha aduunka maraykanka ayaa dhowr mar waxau ku celceliyey in uusan doonayn in dagaalka gisagobu faafo n waalaleeyahaxaladu waaaka dari kartxiwixii maclumaad ah ee arimaan ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugusoo gudbin doonahadayo

hadday ilkahaagu kaa bololeen barmaqan yahayo amay burbureen hadday mida boor la soo baxayaan ileen ilkahaagu waa bilicde bartii qurxinaysa soo booqoo ballanta ka qabso ilkaha bilicso ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee ramadaan <applause> رمضان دنت الكلينيك ودكتور لا يسكر راعي وسمع دي سوس الرئيسو دخاتير أغاني خبرة بله أي كهول قليان أدق يد وبحين يوحة كملة الكبيرستا يد عرس كالقطة لاري إلو والبا يقلنت الكا أو نوع يكل الدوينة أو عصرية قرحنت الكا رارا إكل فك فوق أما دا دا راضي دوينت دو سوسكا دوينت دو عرسكا بوحنت الكا عدينت الكا دوينت دو يهجاشنت الكا تشابان يدمان أدق يد الكه xarunta weyna waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee xera awr ee hargeysa qaybta labaad ee hargeysana waa kasoo horjeedka oriental hotel dhinaca koonfureed qaybta burco waa kasoo horjeedka xarunta guud ee telesom wixii faahfaahin aho dheer iya kala xidhiir telefoonada sharshada kaaga muuqdadntyo cududahweenka nr نفط هذا وحي دبوا أديك النبر كوجو أهو ترى كان نافينا ييو نقول كوجو حي كوب بدأ ترى نجي أهو نفت هذا وحي لمبع نور العين كود يارا إلى هاي بعد نمعيو نروري خير سهلو رشنا اللي جنا ولا هنوجنا كالي بوقو حرنتا نور العين وحي كوجا بنا عف أديك عفمد وألا إذا كيات كجد وبيسو حن نظر الملا أنت كنا حرنتا وح كهول قرنا قاتير وح كوسو براتي دلك هندية يروشكا إيه وح أنا لا ذا أجب عصري يا أديك أي قبنا يسوي حكم ده داوينتا دا, دا الملاعان ترقى يا دمركا بيريستا المها يدو لاديك سنة يا قلب عصرية فردة توبوينكا هيران بعرمينتا وقحانتا يا كوبعينتا وقحانتا تريد منك دي لاعاه يا فردة منكا هيران قلينك بروينكا يا منكا افكي سو كرو قادما اما برنان كوسو بحا داوينتا هما يريد رقى يا دمركا داوينتا عادا وريركا يا بروينكا نظيفينتا المقلينكا داوينتا دعسكا صلى الله عليه وسلم داوينتا نبرد كسوب بحاه المجلين كافكي سداوينتا نسكا. soo laalaabta la socoshada hooyada uurka leh iyadoo la adeegsanayo kombiyuutaro dhalmada dabiiciga ah iyo daaweynteeda daaweynta baabasiirka gudaha iyo bannaanka dhakhaatiirtana waxay ku guulaysteen ilaahay fadligiis kiisas badan oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayay kuwaasoo ka cabanayay dhalmo la'aan waxayna ilmo beeris u sameeyeen qaar kale oo badan xarunta daaweynta nuural cayn waxay ku taallaa jidka soddonka agagaarka shaneema cali kamiin xahlen marxaba ku soo hiro markas al mudmaina online laazim waa ma dhaafaan barashada qur'aanka ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga balaad miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan markas almudma'ina online barashada xifdiga qur'aanka barashada hingaadda barashada carabiga barashada axaadiista barashada dacooyinka iyo adkaarta barashada tarbiyadda islaamka واحد جوجا مركز المضمى إن أونلاين بريال ماهر كوة دروستي بحين أيام ما شاء الله كأف لحان أرضيضو مركز المضمى إن أونلاين الله يلهي وكوميهم مهيم وين سعود تايز ديوان قلنتا خروقان وحي فافاهم انتها سيدير كلاحي دي شاشة دهورتها هذا كم